بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقالي جاي كحيره يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي سمراغي يقفل بو فيديو غان غارو دمانتين كل جديد لكل اصحابي وحنا كو سودوينا يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي اصحاب تكو عصب فيديو اس كي مقالده دي دمان وحنا كوسنا شانل كي يوتيوب شانل كي سبسكرايب ريدان فيسبوك بيج كي انا اتسوف على غريسان ان شاء الله ودي لهم سيده سلامه اصحابي وحنا كوسنا ان الفيديو اس كي سي شير غريسان لا غريسان كومنتين ريتان دي سن واحد سلام سلام حتى هذا السؤال دي قبطان ان شاء الله ودي لهم وحنا سودي دانا كجواب سؤالي نبي الله الكريم انت كرانك een waan caaw waxaan u fadhino insha Allah hadii ilaahay masxaabe caaw waxaan ka jawaabi doonaa barnaamijyadeen caaw waxa iska noqdeen hada su'aalo iyo jawaabo een maadaama loo soo dhawaaday ama ay soo dhawday xilligi een la helay natiijada een lottery-ga ayaan su'aalo badan oo aad ka qabtaan ayaan ka jawaabayna insha Allah hadii ilaahay een sidoo kale saxaabe hadii su'aasha aan ka jawaabo adiga isoo qusaynin birra ay qusay kartaa ama macnaheedu waxa wax baad ka faa'iidi kartaa marka insha Allah hadii ilaahay dhamaantii waxaan ka codsanayaa video-ga dhameystirta een sidaas salaamada saxaabe waxaan comment section-ka ama description qaybta description ka video-ga ku dhaafi doonaa insha Allah hadii ilaahay Facebook page-ga insha Allah hadii ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad soo falo kareysa oo kumanaan kun soo gaarsiida insha Allah hadii ilaahay een asxaabti qaaliga ah insha Allah hadii ilaahay macaawa hadii aan ku bilaawno su'aashayna ugu horeysay aad comment section kan ugu soo weydiiseen meelaha kala ma fiiriyo Facebook page ka taad ugu soo weydiiso insha Allah hadii ilaahay ma arki doona een sidoo kale comment section ka taad ugu soo weydiinana waan arki doona insha Allah hadii ilaahay een WhatsApp ka saaxiib aan ku wareeray waan iska dhaafay yar la hada een mararka qaar waan fiiri doona runtii dad individual ila soo xariira ayaa jira waan fiiriya mararka qaar laakiin waad ku wareeraysaa dad badan markay meelo kala duwan wax kaaga soo diraan laakiin hadda Facebook page ka iyo comment section ka ayaan insha Allah hadii ilaahay aan ku adkaysan doonaa oo hadii waxaaga si private ah u rabtana waxaad igala soo xiriiri kartaa Facebook page-kayga oo aad message iga soo diri kartaa waxaan ku dhaafi doonaa sidaan sheegay description-ka qaybta description qori doonaa ee comment-iga aan ku dhaafi doonaa insha Allah hadii la okay su'aasha ugu horeysa aan caawin ka jawaabayno ee la xiriirta DP Lorry ama Green Car Lorry sidaad u taqaano een waxay noqon doontaa insha Allah hadii la idin qof ayaa wuxuu yiri saaxib su'aashayda waxay tahay DP Lorry-ga hadii aan xareenayo aan xaaska iyo ilmaha aan had aan ku xareesto ay u jeedayaan maleenaya hadii aan ku guuleysto xaaska ilmaha misraacayna talabaad ilmaha sidee sawir looga qaadi karaa qaabka sawirkooda iyo sharax een runtii hadii aad macnaheedu waxa la aadagto horta marka hore su'aasha koowaad waxa waaye een misraacayna hadaan islaab la kareysano marka hore hadii aad geliso oo detailska ama macnaheedu waxa la aad gashato caruur aan leeyahay oo mid aad detailskoodi u gelisay oo macnaheedu waxa la magacyadoodi gelisay oo dhalashadoodi gelisay oo walba ay kugu lifaaqnaayeen ilmaha iyo xaaska hadaad markii hore gelisay waa israacaysaa laakiin markii hore hadaad dadka qaar ka tagtay way adkaanaysaa sala kale waxaa dhici karta DP Lorry processkiis wuxuu socdaa interview-ga iyo waxaas oo dhan waxay socdaan laba sano kale ayay socdaan waayo waxaad bilaawday 2020 waxaad bilaawday 2019 ka bilaawday 2021 ayaa laga yaabaa inaad baxdo marka waxaa laga yaabaa inay muddo dheer iska sii jiitinto oo fiiso shan bilood ku noqdo aad baxdo 2020 een wanka aad dhaxaysay bilaa 2019 ka dabla gareysay 2020 ga joogtay 2021 dhaxaysayna bax marka ma intaas ay to een qofkii caanuga ugu dhala kara caanuga aan jirin markaas uu dhala kara marka een hadii oo muddadaas dhexdeeda aan ku dhashay sidoo kale waad ku dari kartaa waad hadii kartaa muddadaas dhexdeeda ayuu dhashay een sidoo kale wixii dadkii aad macnaheedu waxa la ku darsatay markii ugu horeysay oo abla gareynaysay caruurteeda aad tiri kadibna aad bitooriskooda magacyadeeda gelisay waad raacaysaa insha Allah hadii Allah idmo een وتعرف تروح يسوي دي عبد الله أبشر برضه هدية واحد سؤاله وكلا سيقة إن شاء الله دي لازم يسوي دي كتا نجم محمد سيدو كلا وحي يسوي سوى له العنيب وبعض سبورك حيسن هدية اللي دورته كورا مواسي ذي سؤالش أيان وباهنا اللي يجوا هبو أوكي إن ولا شيء لا هرتا ما بمو خطو أنا ما بقولي بس هو بقول دورك رو هذون بعض سبور لهين وما دورك رو بس لكتيس كمان نقول كتي واسيدا يعني قالت هاي إن وايو سنة كي هذا 2019 كي بعض سبور قفك عن لهين ما بقبل كريسة كريمة مرك مرك هو ريس هو ريسي وات بروسيس كي بلعبي سي أيا هذون بع بروسيس كي بلعب كرينا ما هذا واحد البكرينا ما هذا سكرينا ما هذا حري سكرين هذون بعض سبور ريسن مرك سيدا سيسا معقول كوجي هني اللي دورته بعض سبور لهم أوكي een qof ayaa wuxuu soo weydiiyay su'aal ka baxsan een macnaheedu waxa la hayaa lottery-ga Cider Rush ka yarkaas yiraahdo wuxuu soo weydiiyay qofka wax ka yar sanad jooga USA ma loo dacwoon karaa xaaskayga waaye ama ninkayga wuxuu jeedaan maleenaa process-ka waqti inta leeyahay uu qaadanayaa okay een wuxuu jeedaan maleenayaa een Cider wuxuu jeedaan maleenaa qofka USA jooga hal sano iyo wixii ka yar qof ma dacwoon karaa oo ma ugu dacwoon karaa een xaaskayga ama macnaheedu waxa la hayaa een ninkayga ma dacwoon karaa hadii qofka asaga oo macnaheedu waxa la hayaa markii horeba asaga madax banaan hadii uu meesha jigay oo qof kale u dacwoonin oo macnaheedu waxa la qof kale uusan een lug xireenaynin een yaa uu dacwoon karaa een oo macnaheedu waxa la xaaskayga yahay xaqi ama markii uu horeysay oo mareekanka yimid oo sheegtayba ilaa macnaheedu waxa la qofka report ayaa laga qaadaa waxba la weydiiyaa hadii xitaa markii laakiin waxa noqonaysa markii aad tiraahdo xaaskayga ama macnaheedu waxa la ninkayga oo hal sano ka yar joogtay markii hore waxa noqonaysa inaad noqoto
oo qofkiis guursataan oo macnaha waxaan lahaa xaflad qabsataan hadii laakiin marka hore aad sheegatay oo aad tiri xaaskayga ama ninkayga ayaa iga maqan markaad USA soo gelaysay ama aad processka bilaabaysay waa caadi waa macnaha maxaa waa loo dacwo karaa qofkii okay saiga rushka ayuu kaasi ahaa tanina waxa weeyaan abaaya lagu magacaabo rawda mataan waxay leedahay haddii aan ingilishka aqoonin oo aan rabin inaan apply garaysto ma iga caawin kartaa waa laga caawinaya insha allah haddii ilaahimo markii la apply garaynayo su-aal ayaan kusoo weydiiyay ayuu leeyahay saiga facebooka brotherkayga waad haysata waxaan kusoo siinayaa linkiga waxaan kusoo diraya facebook pagekayga iga soo dir mar labaad adiga oo raali ah su-aashas ma aan arkin waana ka raali gelinaya bil aadan ayaan ahay wax waan seegi karaa waxna waan haleeli karaa okay qofka wuxuu soo diray saaxib su-aasheeda kama jawaabin okay xaaskayga okay su-aashii mar labaad weydiiyey kamaadan jawaabin waan kaa raali gelinaa baraada haddaan su-aashaada ilduufay waxaan ku weydiiyey ayuu yidhi walaalkaana marka ugu horeysa aan dhiifi loriga ablaa garaysanaya caruurtii xaaska basabor macnaha maxaa lahay aniga ayaa waxaan ahay uu leeyahay principal applicant waxaa la yihahdaa qofka marka hore isagu dhaatadiisa gelinaya kadibna dadka sheeganaya marka qof walba waxaa laga yahaa basaborku waa muhiim sanadadan brada waa mahadsan tahay adigana master sudan sayid salaad aad ayaad u mahadsan tahay brada okay su-aal miyaad meeshaan igu weydiisay nigeria loo tiriga saaxibiisa ducay waan ku ducaynaa insha allah ilaahay wixii khayr ku ahaa ku waafajiyo waxaan khayr ku ahayna ilaahay subxaana wa tacaala ku garamariyo dhammaanteenna allahna garamariyo waxaan khayr noo ahayn walaal waxaan ku weydiinayaa okay dadka intooda badan 3-4-5 qof ayaa waxay soo weydiinaysaa DS2 inaad video ka sameeya sida loo buuxiyo DS2 6-tiga insha allah hadii ilaah idmo iyadana waan ka samayn doonaa video ayaan ka samayn doonaa sida loo buuxiyo asaga ayaan intusi doonaa meesha loo galo maba arki karno laakiin asaga oo macnaha maxaa lahaa PDF ayaan soo download garay doonaa kadibna waxaan intusi doonaa insha allah hadii ilaah idmo sida loo buuxiyo iyo qaybaha uu ka kooban yahay waxaas oo dhan waa in la wadaagi doonaa biidni illahi alkariim bashiir xaaji wuxuu leeyahay waxbarashadii aad ka dhawaajiday belarus ayaan rabaa insha allah hadii ilaah idmo videogaas waa coming soon macnaha maxaa lahaa iga degdegnina warbixinto dhammaystiran ayaan rabaa inaan la wadaago warbixinto qabyaa in lagula wadaago adigana kuma fiicna anigana macnaha maxaa lahay kirdhibiiltigayga iyo macnaha maxaa lahay warbixinteeda ayay dhaawacaysaa marka isuga insha allah hadii ilaah idmo okay haddaan ku guuleysto su-aalaha interviewga li weydiinayo waa maxay waxaa isoo weydiiyay cabdiraxmaan bashiir brada waxa wax lagaa weydiinayaa markaas waxaan kusoo celcelinaa foomka DS260-ga foomkaas DS260-ga ayaad warbixin gelinaysaa hooyada magaceed waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo hooyada magaceed xaasaan leeyahay ayaa tiri xilligaas ayaan isguursanay waxaa lagala yaabaa in lagu weydiiyo xaaska goormaad isguursateen xageeds isku guursateen caruurtaada dhalashadooda sheeg waxaas oo dhan in lagu weydiiyo ayaa laga yaabaa adigu informationkii meesha aad gelisay unbaa waxaa lagaa weydiinaya maahane wax ay meesha ay maskaxdeeda kala timid maaha waxbarasho ayaad dhamaysay xilnima ayaad dhamaysay bal warbixintii aad meesha gelisay iyo warka aad ku hadlayso inay isdhaafaan ayaa manaa maxaa lahaa lagu fiirinaya marka maadaama sidaas ay tahay waxaa kuu wanaagsan ama kula gudboon inaad DS260 markaad buuxiso intaada samid inaad brinti garaysato kadibna markasta isha aad mariso si aad ula socoto okay oo aad isku diyaariso interviewgaaga su-aalaha lagu weydiinayo waa intaas su-aalo badan laguma weydiinayo dabcan haddii aysan waxaagu isdhaafdhaafsanayn oo aad macnaha maxaa lahay marna wax sheegin marna aad wax kala sheegin weliba xitaa informationkii aad gelisay ugu horreeyey aad gelisay xitaa wax badan lagaama weydiin doono su-aal ayaan dib ugu noqonayaa waan hadda soo xasuustay inaan ka booday u weydiiyey cabdullaahi abshir su-aal uu weydiiyey oo ahayd qaabka caruurta sawirkooda loo qaado dadka sawirada qaado runtii ayaga ayaa kaa yaqaana hadaad tirahdo waxaan rabaa waxay dhahaan iyagu passport photo ayay dhahaan meesha marka passport photogaas sida loo qaado ayaga ayaa yaqaano ama waxaad leedahay green card lottery sidii soomaalida utaqaan green card lottery soomaalida utaqaana green card lotterygaas sawirkiisa ayaa rabaa ama waxaad leedahay sawir kur ah ama macnaha maxaa lahay maxalli jir horta ama haaf ah oo macnaha maxaa lahay waxaan rabaa aad leedahay oo american ah oo macnaha maxaa lahay sawirada kuwa loo isticmaalo basaboorko kala kadib way yaqaanaan dadka wax sawiro fotooyinka ayaad caruurta geynaysa hadaad guuleysato insha allah waa diilaahidmo adigoo mahadsan somaalida xayiraadi weli ma saarantaha soomaalida qof ay soo weydiiya ha soomaalida waxay kamid tahay 6 waddan xayiraada la saaray laakiin dadku waa yimaadaan dadku waa loo dacwoodaa waa yimaadaan maalin kasta ay yimaadaan case by case ayay dadku u fiiriyaan safaaraduhu oo macnaha maxaa lahay complete shutdown soomaali ma imaan karta waddanka maraykanka ma jirto oo dadaa yimaada ku yimaada macnaha maxaa lahay family isku dacwooday ku yimaada qaxooti laakiin haddana iyadoo xiraadii saarantahay oo markasta lagugu dabaqi karo haddana macnaha maxaa dadku waa yimaadaan case by case ayaa loo fiiriyaa qofkaanayto caadimiya ma la aamini karaa ma laga cabsana halis muu keeni karaa wax noocaas ayay fiiriyaan okay walaal goormaa ugu fiican oo ma goormaa ugu wanaagsan oo la apply garaystaa dvlory xilli la apply garaysto ugu wanaagsan ma jiro markii la furo oo xilligeeda la furo xilli sanad walba waxaa la furaa ayaan idhi sanadna waxaa la furaa november sanad waxaa la furaa october sanad labadaas biloodba uu iska furnaadaa waa lixdan maalmood ayaa la furaa marka xilligaas uu furan yahay xilli walba ayaad apply garaysan kartaa maalinta ugu horeysa ayaad apply garaysan kartaa maalinta saddexaad ayaad apply garaysan kartaa maalinta afraad ayaad apply garaysan kartaa marka it's up to you
okay en walaal yiraahdo garaad mustafa mawlid ayaa wuxuu soo weydiiyey su'aal ah en anigu ma aqaano kulli ethiopia ayuu joogaa ethiopia ayuu wax ka bartay shahaadada sideedaadka shahaadada tobnaadka shahaadada laba tobnaadka waxbuu ka hadlayaa laakiin anigu familiar lama yihi ama ma aqaano en waxbarashada waddanka ethiopia oo macnaha waxa lahayn waxaan aqaanaa soomaaliya kalaan aqaanaa waxaan la siiyaa shahaadada primariga ayaan la siiyaa waxaan la siiyaa secondariga waxaan la siiyaa bachelorka waxaan helnaa masterka wax noocaas ayaan calashaan aqaanaa laakiin shahaadada laba tobnaad saddex tobnaad afar tobnaad kontomaad ma aqaano barada laakiin sideedaadka waxaan u fahmay waa shahaadadii primariga haddii aad meesha geysato waxba kuma jabna laakiin iyadoo kuwa lagaga baahanya oo requirementka kama mid aha tan laba tobnaadka haddii aad geysato waa caadi tan tobnaadka ruuxeedu haddii ay tahay oo kale tusaale magac ay leedahay tobnaad warma noqonaysa mogta laakiin waxaa la rabaa inay macnaha waxay magac yeeshaan ma primariga ma high school diploma ma high school certificate maxay tahay marka tobnaadka ruuxeedu waad ku meel mari kartaa haddii aadan laba tobnaadkii aadan on time aadan ku helin sida ay aniga ila tahay asxaabtayda qaaliga ahow intaas ayaan caaweydiinhayay haddii uusan qof kale jirin balaan fiiriyo okay qof ayaa wuxuu soo weydiiyey raalle ahow saaxib wuxuu soo weydiiyey walaal yiraa mudane yare channel la yiraahdo mudane yare channel ninkaas ha lasoo booqdo yaan lisxastin channelka haloo subscribe gareeya haloo kala kici inshaa allah adii lam sida meeshaan buu joogtaanba qof kasta oo meeshaan yimaadana waxaan ka codsanaya inuu subscribe gareeya channelkan wuxuu yidhi saaxib markaad ku guulaysatid barnaamijka lacagaha layska rabo noosheeg caafimaadka ticketka iyo green cardka please okay wallaahi arrinkaas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah sidoo kale waxaad tidhi ticketka tigidka runtii waa isbedelaa oo macnaha maxaa la tigidka maraykanka ilaa wadanka ku galaysa kuxiran an nairobi aan interview ku galay kana soo baxay marka nairobi ilaa muqdisho kale waa kun aan malaynaya qofkii mee ah ama onlinekaba ka baar macnaha waxaad fiirisaa tigidka maraykanka ilaa macnaha tigidka aan dhahe nairobi ilaa maraykanka ama macnaha maxaa la chicago wada adiga airportka ku tegaysa sheeg waxaad wadankaad waad kasoo tegayso iyo maraykanka tigidkooda waad baari kartaa onlineka googleka google garay brotherkey sidoo kale waxaad google garay kartaa iyada ruuxeeda qiimuhu waa isbedelaya walaal qiimuhu waa isbedelaya su-aal kale fiisahu waa lacag fiisaha qiimaheedu wuxuu ahaa leeg saddex boqol miya wax noocaasa ama boqol iyo konton wax noocaas ayuu ahaa runtii hadda maskaxda kumaayo waa saddex sano kor laakiin insha allah haddii lahaydma su-aashaan way iga hoos baxday marka hore ma arkin second video waan ka jawaabaya weliba onlineka intaan fiiriyo ayaan kaaga soo jawaabi doonaa insha allahu haddii allah idmo saaxib haddaan ku guuleysto lotariga oo aan maraykanka aan aado isla markii basaboor ma helayaa mase shan sano meelahaas markaan joogo baan isagana helayaa okay marka aad timaado marka aad ku guuleysato barnaamijkan micnuhu maaha inaad citizenship aad ku guuleysatay ama waddankan muwaadinimadiisa aad ku guuleysatay muwaadinimo kuma guuleysan laakiin waxaa tahay deganaade ayaa tahay ama waxaa tahay deganaasho ayaad wadanka haysataa marka deganaashaas markaad haysatid shan sano markaad haysatid ama waxay dhahaan afar sano iyo sideed bilood markaad haysatid kadib ayaad apply garay kartaa kadib ayaa interview lagaa qaadayaa waad ku dhici kartaa dabcan haddii aad qof dembiye galay tahay ama macnaha maxaa laa fara kale kugu soo baxaan ama dhibaatooyin kale kugu soo baxaan laakiin dad qof nadiifa tahay waxaa hore nadiif ku yihiin waa lagu siinayaa ama aadan been sheegin markii hore oo macnaha maxaa laa dadka soomaalida badanka waxba isdhex yaaciyaan adigoo macnaha waxaa laga yaabaa iyadoo qofku macnaha maxaa lahay labaatashan jira inuu ku yimaado daayar caruur soo dhalay kadibna taraagareey inuu caruurtii sheegto waa halis marka waxyaabaha haddii aadan qaladaada gelin oo interviewgaagii hore kii dambe wax walba haddii aad daacadka ahayd oo macnaha maxaa la waxalba nadiif ay ku ahaayeen waa lagu siinayaa ama aada waddankan dembi aadan ka gelin haddii xitaa dembi aad gasho oo dembiguna yahay dembi aan deportation sababaynin waxaa lagu qaban doonaa waqti kale oo aad nadiif kasoo noqonayso oo lagu qaban doono oo rekordkaaga uu dembigaas ka bixi doono sanadkan ayaan sugaynaa natiijada lotariga halii soo duceya ayuu leeyaa ninkan hadday khayr u tahay ilaahay subxana watacaala ha u sahlo kuweydiina marka ugu horeysa in lobagareeyo caruurtii xaaska sabr oo basaboor ma liga rabaa ayay taas waa ka jawaabay marka asxaabtayda qaaliga ah waxaan filayaa su-aalihii inaan ka jawaabay waan idinka raaligelinaya haddaan qof kamida adinkan kamida su-aalihii su-aashiisii aan miskareeyey ama aan heli waayey dhammaantiin waan idinkaga cudur daaranayaa asxaabtayda qaaliga ahow aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin sidaad channelkayga ugu xirantihiin sidaad channelka ugu xirantihiin si lamid ayaan waxaan rabaa inaad facebook bagegana ugu soo xirataan oo weliba aad follow garaysaan like iyo follow ayaa jira labadaba insha allah haddii lahaydmo soona follow gareya soona like gareya aad iyo aad umahadsantihiin khayr badan ayaan rajaynaya ramadaanka ilahay hanaga aqbalo cibaadada kale ilahay hanaga aqbalo xanuunka ilahay hanaga dulqaado aan isku soo duceyna dhammaantiin ducada markii jamca laga dhigo oo walaalaha muslimiinta oo dhan loo duceeyo ayay macnaha maxaalahay aqbal noqotaa oo adigana kuu aqbalantaa insha allah haddii ilahaydma khayr badan ayaan inkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu